ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa gebi ahaanba loo diiday ka qayb galka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni wufoud kala duwan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo ay ka mid ahaayeen xasan cali khayre cabdiweli cali gaas cumar cabdirashiid cali sharma arke iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin maxamed xuseen rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa sir rasmiya u qaatay go-aanka ah ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka puntland oo sir rasmiya loogu casuumay madaxtooyada puntland iyo xafladda caleemasaarka siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa waxaa u muuqdaa in sir rasmiya uu u qaadanayo go-aanada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyada horyaalla iyadoo la meel marinayo tallaabooyinkooda waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre sir rasmiya loogu diyaarinayay in uu ka mid noqdo xubnaha caleema saarkan ka qaybgelaya balse siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa si cad u diiday dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira in garowe lagu soo dhoweeyo xamse cabdi barre ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayaa dhankiisa waxa uu dirsaday xubne erga ah oo dhankaas iyo siciid deni uga ergeeya si uu uga qeyb galo xafladda balse siciid cabdulaahi deni ayaa gebi ahaanba ku adkaystay in aysan marnabo suurogal noqon karin oo aysan dhici karin in uu ninkan ka dego magaalada garowe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland xamse cabdibarre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ilaa iyo hadda inta uu yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ma tegin magaalada garowe ee caasimadda dowlad goboleedka puntland sidoo kalena uma muuqdo in hadda uu tegi doono ra-iisul wasaare xamse waxaa loo diiday wax walba oo la xiriira in uu saameyn ku yeesho gudaha dowlad gobolleedka puntland waxaana loo sheegay in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ra-iisul wasaaraha waxa uu weli ka dhur sugayaa in xubnahan uu u dirsaday ee ergada ah ay ka shaqeeyaan xubnaha ergada ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii puntland cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynihii hore ee puntland senator cabdiraxmaan faroole iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda puntland dhammaanba xubnahaas ayaa waxa ay qaateen go-aanka ah in si rasmi ah xamse loogu casuumo isaga iyo xukuumaddiisaba xafladdan caleemasaarka balse taas ayaa waxay ka dhigaysaa in mar walba lamahuraan ay tahay in la qaato go-aanada tallaabooyinka qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya xaaladda iyo qaabka loo wajahyo arrimahan ayaana ka dhigaya in sir rasmiya ay dhinacyadu u qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay sidoo kalena lamahuraan ay tahay in dhinacyadu ay ka fakaraan hadba qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxa uu qaadanayaa go-aano dagaal iyo sidoo kale isku diyaarin colaad waxaana si rasmiya uu meesha uga saarayaa caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi barre ayuu kula jiraa dagaal aan joogsi iyo kala dhammaad lahayn labadan nin dagaalkooda ayaana soo bilowday markii la magacaabay ra-iisuul wasaaraha xukuumadda xamse cabdi barre dagaalkooda waxaa u muuqdaa inuu yahay mid mar walba saameyntiisu ay bannaanka taallo isla markaana aan la qarin karin iyadoo sidoo kale caqabadaha gaarka ah iyo culaysyada dhinacyadu ay wajahayaan ay yihiin kuwo ka dhigaya in si walba ay usii augu sii adkaanayso xaaladdu ayna dhinacyadu fashilmayaan dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaalla iyo caqabadaha aan dhammaadka lahayn ayaa sidoo kale ka dhigaya in si walba dhinacyadan ay suu diyaarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan go xamse cabdi bare ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya waxa u arkaa in ceed iyo fadeexad ay ku tahay in uusan siya ka qayb gelin xafladdan caleemasaarka inta badan siyaasiyiinta lajaalka ah ayaa ka qayb galaysa waxaana loo arkaa inay ka mid tahay waxyaabaha sida weyn dhinacyadan ay u qaadanayaan iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee saameynta kule ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xamse cabdi bare ayaana arintan wejigaba xoog le ay ku tahay waxa uu isku dayey in uu sameeyo qorsho ah in uu wafdiga madaxweyne xasan sheekh ka mid noqdo balse waa siciidani sir rasmiya ayuu xasan sheekh ugu sheegay in hawada laga celinayo haddii wafdigiisa uu qayb ka noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdibare arrintan ayaana muujinaysa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaashooda waxaa sidoo kale arintan ay muujinaysaa dagaalka siciiddani uu kula jiro xukuumadda xamse iyo qaabka uu culus yahay iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso in la joogo waqhtiga lamahoraanka ah iyo xilliga ugu habboon ee sir rasmiga ay u qaadanayaan dhammaanba tillaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaashooda dhinacyadan xaaladahooda gaarka ah markala fiiriyo waxa ay ka dhigaysaa in ay siyaasadda soomaaliya marayso meel adag siciid deni oo hadda ku cusub hogaaminta dowlad goboleedka puntlandna uu isku diyaarinayo dagaal jihooyin kala duwana oo uu la galo dowlada federaalka ee soomaaliya iyadoo tan ay ka dhigan tahay in la joogo waqtiba waqtiga uu kaga haboon yahay iyo sidoo kale xilliba xilliga uu ka macquulsan yahay caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ey wajahayaan ayaana ah kuwo aan indhaha laga qarsan karin dowladda federaalk soomaaliya iyo buntlandba waxay muujinayaan in midba kan kale uusan u jixan jaxayn uuna ka qaadanayo go-aanada iyo tillaabooyinka tooska ah ee saameynaya iyadoo xaaladahan ay muujinayaan sida culaysyadu ay ugu sii badanayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo dowlad goboleedka ee puntland iyo sidoo kale qaabka siciiddini uu dagaalka tooskaah ula gelayo xamse ra-iisul wasaare xamse waxaa u muuqdaa in uu ku bixi doono dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha la xirhiira sida meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culaysyada kala duwan ee ay dhinacyadan wajahayaan meeshana waxaa bannaanka lasoo dhigi lahaa hadba tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanada gaarka ah ee horyaalla dad badan ayaa si weynisha ugu haya safarka la baajiyey ee ra-iisul wasaare xamse haddii dowladdu ay wax tilaabaa qaadi weydo una ku guldaraysto raisul wasaare xamse in aagaas uu tegi waayo ama uu tago waxay noqon doontaa in dowladda soomaaliya looga adkaaday meelo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah حكومة السعيد إن أي أم قطه يسوي أرمهاس أي وقت كاتي. ورغبتي في يعني دين سوكت بين دونا وركسوكرة.